maamulaha canshuuraha bariga cabdiqaadir liibaan cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa boosaaso ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha ku waajibay isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan halkan isugu yeeray oan rabaa inaan ka soo jeediyo barnaamijkii canshuuraha bariga ee dadweynaha shacabka ah ee payroll taxation-ka bixiya ee macaamiisha la'a canshuuraha bariga waxaan rabnaa inaan u sheegno inaanu bilaabayno canshuurihii bayrolka shaqaalaha payroll taxation-kii dawladdu waxay ku shaqaysaa canshuuro weyn haddaan canshuurta la bixinna wax inoo hagaagaya ma jiraan jidad inoo dhismi maayaan wadooyin inoo hagaagi maayaan amnina heli mayno waxaan ka codsanayaa madaxda shacabka sharafta leh marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa inay canshuurta bixiyaan dhammaan shirkadaha ganacsiga goobaha caafimaadka goobaha waxbarashada bahda waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare waxaan ka codsanaynaa in ay ku soo gudbiyaan liiska macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare iyo jaamacadaha muddo 15 casho gudahood si loogu bilaabo bayrolkay lagu waajibay canshuurta ay payroll taxation-ka ahaa qof walba oo muwaadina ee reer Puntland ama gobolka bari ah ee mushahar qaata ee u shaqeeya shirkad ganacsi ka shaqeeya dukaan spare party ka shaqeeya dukaan kale ka shaqeeya garaash dhammaantood waxaa laga rabaa payroll taxation-kii waxaan ka codsanaynaa marka inay sida ugu dhaqsaha badan isu soo diiwaangeliyaan si looga qaado payroll taxation-kii waxaan kaloo ogeysiinaynaa bahda gaadiidka dadka gaadiidka leh inay dhammaan gaadiidkooda ay ku qortaan magacooda ay ugu leeyihiin mulkigooga iska daayaan magacyadan ku qoran nin waayo hore ka iibsaday magaciisa ku qoran waxaa dawladdu si dhaqsa u bilaabi doontaa magac beddelkii baabuurta oo si dhaqsa loo bilaabayo iyagna waa inay iska soo xaadiraan xafiiska xerada gaadiidka ee howlaha guud ee fiisha baraa halkaa waxaa ugu diyaaray saraakiishii canshuuraha bariga saraakiishii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dhammaan tulbataariyadii iyo taraafikadii dadka guryaha leh ee guryahooda u kiraysan yihiin oo guryaha ganacsiga oo kirada lagaga jiro dadka guryaha waxbarashada uga kiraysan yihiin hay-adahay uga kiraysan yihiin dhammaanna waxaan ka codsanaynaa inay iska soo bixiyaan canshuurta kirada daaraha